Soomaaliya waxay helaysaa iskaashi caalami ah oo ku saabsan xakamaynta hubka si aysan u noqon Soomaaliya sirida hubka sharci darrada ee gobolka, taasoo saameyn taban ku yeelanaysa qaybta hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Heshiisan fa'iidada saddexaad ku biirida heshiisan brotokoladu waxay Soomaaliya siinaysaa fursad ay ku xoojiso iskaashiga caalamiga ah iyo inay hesho caawinaad farsamo technical oo la xiriirta la dagaalanka dambiyadaas. Afar, heshiisan wuxuu Soomaaliya ku fudayn yahay inay wada shaqeyn waxtar leh, wax ku ool ah la yeelato dowladaha kale si ay ula socoto kooxaha ku howlan faldambiyeyada abaabulan ee isaga goosha xuduudaha, iyadoo u maraysa habab kala duwan sida isdhaafsiga macluumaadka, soo celinta dambiilayaasha, iyo iskaashiga baarista faldambiyeyada. Shan, ku biirida heshiiskan mudan ayaa mar weynin waxay Soomaaliya siinaysaa awood sharci oo lagu xakamayn karo kooxaha wax tahriibiya magafayaasha sida Soomaalidu u taqaano iyo kuwa ka ganacsada dadka. Lix, difaaca dadka nugul waa haweenka iyo la jeedaan caruurta ama hooyooyinka iyo caruurta. Brotokolada la socda heshiiskan, gaar ahaan brotokolada kahortaga tahriibinta dadka, waxay Soomaaliya awood u siinaysaa inay xoojiso ilaalinta dadka nugul, gaar ahaan haweenka iyo caruurta oo ah kuwa ugu badan ee dhibanayaasha u ah kooxaha wax tahriibiya. Ka gaabsi ama waxa la yidhaahdo heshiis walba oo caalami ah mudan ayaa mar weynin dal walba wuxuu leeyahay wax la yidhaa ka gaabsi ama taxafud ama reservations. Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay ka gaabsato qodob ka mid ah heshiiska iyo brotokoladiisa sida dal walba uu leeyahay. Haddana waxay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurku soo jeedinaysaa inay Soomaaliya ka gaabsato faqradda labaad ee qodobka 35 ee heshiiska si la mid ah ka gaabsiga ay sameeyaan dowlado badan oo ku jira heshiiskan. Gunaane, ansixinta heshiiskan iyo brotokoladiisa waxay Soomaaliya fursad weyn u siinaysaa inay hesho iskaashi garsoor oo caalami ah si loola dagaalamo dambiyada abaabulan oo isaga gudba xuduudaha, waxayna awood siinaysaa hay-adaha amniga iyo garsoorka dalka. Waxaa kale oo muhiim in la xuso Soomaaliya inay tahay qaranka keliya ee qaramada midoobay ka tirsan oo aan weli ka mid noqonin heshiiskan, iyadoo 193 qaran oo kale ay mar hore ka mid noqonin heshiiskan. Mahadsanidiin mudanayaal, heshiiskan hortiina yaalla oo aan maanta idin horkeenay waa aad u leeyihin awooddiisa ansixinta. Waxaan idinka codsanaynaa inay heshiiskaas ka baaraldegtaan noona ansixisaan warmaasantiin. Isbitaalka Alcaasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan, waana qiimenimis 150% dhammaan adeegyada isbitaalka. Haddii aad bajaajle tahay, ka faa'iidayso fursadan qaaliga oo ku sameeyey isbitaalka Alcaasima.